odayaal dhalinyaro iyo haween kamida beelaha deega gobolka Kibiile oo maalmahan ugu dambeeyay shir uga socday magaalada Kibiile ee xarunta gobolka Kibiile shirkaasi oo ahaa mid ay ayo hooga mustaqbalka ka tashanayeen ayaa shaaca ka qaaday isla markaasina ku dhawaaqay wixii ka soo baxay shirkooda waxaana ay dhahayn ma fiidayn maanta in ummadan oo intaa leeg oo bixisa cashuurta cashuur ugu badan inaan ilaa imika lagu soo saarin wax wareegta madaxweyne waxaan u maraynayaa arrin laga seexday inuu yahay waayo dee waxaan iga hooyadaa fadhiisay maanta marka waxaan mahad u soo jeedinayaa dhalinyarta qabqaabisay arrinkan iyagu oo doonaya inay dareenkooda ay muujiyaan waxaanan ballanayna uga qaadaynaa haddii aan la yidhaahdaan odayaashan ahay inaanu arrinkaa dabageli doono ilaa madaxtooyada dhinaca kale ataalka ama xisbiyada waddanka qurina la yskuma muquuliya iminka kaarana la yskuma muquuliyo cod baa la ysku muquuliya beesha intaa leeg codkeedu waxay u diyaar tahay saddexdaa xisbi gobolkii dhagaa u taaga halka waxaan isku nimidnaya inuu danteena ka hadalo bini aadamkuna inuu tashadaaba waxa ugu muhiimsan markaanu qiimanay xaaladaha inaga qalay dowladdiina han dooranay aanu intaa dhabar ku sidnay aanu jecel inaanu ka weynay waxaad moodaa in wasiirada soomaaliya qayb ka mid ah inuu ku ballamiyeyo la yidhi dadka shaqaasaynina inamada mutacallimiinta halkaa joogaa meel kasta way mareen wasiirada la kulmeen deetana waxaa lagu yidhi adugu waa sukid madqona markii dambe waxaa la shaqaadi maahan dadku waxaad moodaa in lagu yidhi dadkaasi shaqaasaynina waxaan leenahay wasiirada qaar ee wasaarada qaar iska leh madaxweynaha soomaaliya jecelahay dib eegisa ku sameeya waxaanu doonayaa haddii aanu ka weyna waxaan doona dowladdana dad tashanayo waxaana soomaaliyan ka mid oo tashanayo mutacallimiin laho shaqaynaya waa gobol horana dhaqaalihiisu aada u sarreeyo waa gobolka labaad ee dhaqaalaha ugu badan uu ka soo baxo dalka laakiin maanta haddana iyadoo maxaa yidhi gobolkan si guud aana waxba ku haynin haddana dadkani waxay ka sii liitaan dadka gobolka degan waxbana kuma hayaan ilaa iminka xisbiga iyo xukuumadda sharaftana waan taageersannahay horena waan taageersanayn haddii laakiin iminka cabashadaasi ay bulshada ka soo jawaabi waayaan hadda waxaanu sheegaynaa inay xisbiyadu loo siman yihiin ula balanayo balan kordooda balana loo qabanayo marka annagoo taa aamsanoo dee waxaanu ka tirsanay weli anagoo ah xisbiga kuubiya laakiin saamiqaybsiga aan kara aan ku lahayn weli maynu ma hayno marka haddii taasi dee si aa ku sii socoto beeshu way ka tirsan doontaa dhammaan xisbiyada way usiman yihiin hadday dee xisbedela lahayn kari waayo ee waxa lagu ku leedahay anay jirin mar hore iyo mar dambe waanu u tunaan dowladda ilaa haddaa higaale ka ahin ilaa maxay ahayd ee dowladda iminka joogta ka kale cusub ee soo socota markaa xaqaygii xaquuqdii aanu ku lahayn ayaanu ka doonnaa dowladda inaanu ka helno iyadoo oon dhibi ku jirin iyadoonaan dowladda aanaan caayaynin iyadoo wax xumaani aanu u geysannaanay jirin ayaanu xaqayagii dhallinyarada iyadu waxba kuma laha odayaasha iyadu waxba kuma laha dumarka haween weynaha reer gebile ee batol jecle waxba kuma laha dadka gabayga gurashada afgaankaasi bixintiisa garad qaniya ila wada dhigima goleka fuulkiisa geli lagama siinaa loogama nabaa guulay fure ku naqaate ibaanku guri yahay uguma guura ragga dowlada iga yigiin dadka ugu gargaara si kastaba ha ahaatee arrintana ayaa ku soo beegmaysa xilli ay soo badanayaan shirar duceedyo ay yeelanayaan dhallinyarada Kibiile kuwaasi oo isku diyaarinaya sidii ay xoogga u saari lahaayeen xisbiyada mucaaradka ah si ay uga midho dhaliyaan isbeddel xukuumadeed waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada Kibiile